فيديو مناقشنا ده وديال كسر دوا ده قطب ده وين ورك عالم كهيرة وين قطب بدأت كداون دون تان ورك إنه وحاكم ده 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 لك الدوا إنه لو حاكمين دي فتهد وبيجا شبه اللي يا وحاجة كسرون إيسا دولت كم مجلة بلدوين يا دون شعب كرير بلدوين باق دك دك هالله دري فاينا ديرا ده هو اللي جهل يدقال علو سعود حي عيد ما دامني كم مامل قبل إذا كوفر قلبيد يعيد ما ملي شاد أو كسرنا ديجا نكتر سن قبل كشبه اللي ده هوسه حلد بانو يسياسيين كتر سن دولة فدر الكسر مالين وحاجة عم باريين دقال كي ما تكدع قبل كشبه اللي ده هوسه يجون أيدي مكل دوان وجديه مدحينا دولة gobolka koonfur galbeed abd aziz xasan maxamed lafd garan ciidamada macuusleyd ee ka kala howlgal iyo galbeedka iyo bariga gobolka shabeelada dhexe ayaa la mideeyay iyadoona markaasii xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka hirshabeelle ay booqdeen dibadda waxa ku daawan doontaan dagaal culus waxa ay ka soconayaan marinka qasa iyadoona israayil loogu baaqay inay si degdeg ah u joojiso بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسوق رديسي أذيع كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هذا بمع عمل كشوب نص دولار أو هل هل دبعشان جي بي أو أي لسعته تضبط دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوب هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعته بقول يأفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سدا كلا مع عمل كشوب لب دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعته لب بقول إيو سديت دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوب شان دولار أو هل دحية تبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة إلا هو بقوله فرين قرآن لذا سيدو كلام عامل كشبه تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلا هو بقوله دقيقة إيو سدح بقول فرين قرآن لذا كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عامل كشبه كنتن دولار أو هل بقول يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقول أفر جيس شركة ده إزجارسين تسامتين أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو markala bayn muraaxsan ayaan wadaadin kale naay qodobada ugu waaweyn ee warka caalamka ee hirawinaya soo daawateen markana u diyaar garoobay qodobada ay wiliba qodob kale waabeenimay qamisay si baxayso jumcada ay soo galeyso taariikhdan waxay ku beegantahay 22ka bisha 8aad agosto ee sanad 2024ka hadii aynu ku bilowno dadaal kala duwan oo lagu xakameynayo fatahaad gusa wajan magaalada Baladweyne ayaa waxay ka soconaysaa dowladka magaalada waxaana shacabka magaalada loogu baaqay in ay iyagana ay ka qayb qaataan doorkooda iyo sidii loo xakameyn lahaa fatahaadani Cabdiqoone Cusub la ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinayo Absi xoogan oo la xiriirta fatahaad wabiga Shabeelle ayaa ka taagan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu soo koostay kiliga loo yaqaan Muudaale oo ku yaala dowladka magaalada Baladweyne dadaalka kala duwan ee soconaya taas oo la xiriirta sidii loo xiri lahaa biyaha si ay uusan ugu sii fateen xaafadaha magaalada wiiga Shabeelle ayaa sanadihii la soo dhaafay waxa uu fatahad uu ka sameeyay Baladweyne inkastoo ay jiraan dadaal kala duwan oo la sameeyay sidii loo xiri lahaa fatahadaha balse aan lagu guuleysan ilaa haatan dadka ku nool magaalada Baladweyne ayaana wada dadaal ay doonayaan in ay ku xiraan kiligan loo yaqaan Muudaale si ay bal markaasii biyaha aynan u gaalin guryaha iyo sidoo kale beerahaaba وكمان ايغو لا حدلي هيراوين ولاليال وخا جيرو ميشي بيرتي رمو داله اني بي كاسو غوستن بي هاس سو غوستن اي او باهي غامغودا جيراي واخ كو غويان ماركا بي هاس وا سو غوستن وخاينا ربان حدا وا لا قبا كرا وقت لا قبا كرا حدا جوغان وخان عودسناينا ان ميشاس مسلمين تبلدك جوقته انينا ددكاس مساكينتا اون خليغان وقت حدا لوو جيرا ان بركي كارين اني مارتي لا قبطو dadka madaxda iyo dadka qoonyahanada iyo dadka wax gala oo beledka jooga oo hantilayaasha waxa la rabaa meeshan inay xoog saaraan marka intaasan codsanayna anagu dadkii beeralayda ahaa oo meesha jooga anahay saddex habeen todobaadan shaqo ka hayna cidna ugu soo baxday cid yar waay maayarada beledka iyo waxaan ugu soo baxay hay'adda bisha cas intaasna waxaan ka soo qaadnay 1500 iyo 1500 saddex kun jawaan oo waagelin ka badi biina hoosay ka sii baxayaan waxa la rabo waxa loo baahan marka dad aqoon yahanaa oo meeshaan xira oo injineer ah waa la qaban kara hadda wax shaqo hadda meel hadda shaqo laga qaban karo waay dadkaad masaakiinta in biyaad laga qabtaa oo intaasan codsanayna biyaan xaalay marka soo go'een lama maleeyneen waxaan lahayn biyo korshumoogi hoos ka guimaayaan laakiin korshuban ka baqayn shala magribkan ka tagnay xaalay habeenimo hoos ka baxay
waxaan noo diyaarsanaa shala soo qaadnay maayir ka soo qaadnay 500 500na hadana bisha casan ka soo qaadnay shanti waa taa hadda la cabeynaa maayirka laga soo qaaday shanti boqol oo ka soo qaadnay bisha casna waa la soo wadaa kun markaan sheegno ilaahay ka baqayno kun ka jawaan shaqaalahaas lacag ay rabaan man u hayno annagana waa daalay 20 maalmood aan meeshan ka shaqeynayno laba maadaan marka soo jeedinayna ummada herbaladweyne laba maadaan soo jeedinayna biyahan inay iska qabtaan haddaysan iska qaba karin inay ka digtoonaadaan ilmahooda iyo caruurtooda ka ilaashadaan meeshan waa meeshii looga barakacay sanadii dhaweed oo biyaha looga guuray in loo gurmado ummadaas herbaladweyne oo bari joogta u soo gurmato oo layska xiro iyo nin walba ilmihiisa inuu u foojignaado oo biyaha iska foojignaado labadaas aan u jeedinayna marka waqti waxaan ku jirnaa qof bil'aadanka uu soo bixi karin oo xilli aan roob aan ahayn lagu jiraa meeshaana biyihii magaalada beledweyne barakacshay sanadkii dhaway hal meel oo kale kama bixin webiga ayada bas ay ka baxeen hal saac oo habeennimay baxaan waago intaan beryina magaalada dhan waa ileen meesha awooddooda intaasi horta ilagtaa waxaa la rabaa marka ummaddii wax ka qaban karto islaama annaga laba isbuuc aan taaganna hadda habeen iyo maalin aan kor taaganna ummadda islaama wax ka qaban karto ummadday dhibaataynayda in usoo diyaar garowd meeshan ayaa la dhayalsanin meeshan waa ballaqan tahay waa meeshii beledweyne barakicisay ayadoo leen naq wuxuu soo gaaray meel heblaayo waa meel yacni adiga haddaa aragtana haddii ilaa yiraahdo hadday soo fikadaana magaalo hal saac nusaac ka maqnaa maayaan dadkii magaalada joogaan annaga markaa dhaha marnay oo haddii la shalay dara ku dhex wareegno dhahna mataqaana war meesha culasha naga hay waxay ku leeyihiin biyi maa jira biyo maa jira waxaan idin sheegayna marka hadda idaacadda hirawe inaad joogto waa sawirtay waa arkaysaan dadka ganacsatada dadka muslimiinta waxaan rabnaa haddii ilaa yihahda meeshaas inay gacan ka geystaan oo meesha magaalada beledweyne laga xiro haddaan laga xirin xilli jiilaala la joogaa dadka waa dad tabaalaysan waa dad mataqaanaa haddii ilaa yihahda masiiba ay ku abjirtay waa dad mataqaanaa hadda haddii ilaa yihahda mataqaanaa wax gargaara gudub taagan aysan jirin saacadda hadday barakacaan ee banaanka tagaan waxay ku sugan yihiin waa dareemi kartiin saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka degan degmada beledweyne ama waxa weeye haddii la yihaha mataqaanaa hadda jawaanada halkaa saaran hadda wadno waxaa ka soo qaaday bisha shalay horena mar kale uu soo qaaday waa markii saddexaad maayirkana waxaa ka soo qaaday saddex jeera ka soo qaaday waxaasoo dhan waa keenay meesha waa yaallaan ciidamadii jawaanada cabaynahay waxay rabaan tasiilaaday rabaan annagana waa daalnay waa daalnay 1500 wuxuu ku cabaya 200 dollar dhan masaakiin oo jeer oo meesha degan dan yar waay haddii yacni cabayaan oo loo taaginna dhiiskoodina waa ku galaya ayagayna kuu shaqayn maayaan saaki annagoo soo soconaa waxaan codsanay in ayagana la hadalsiiyo oo rag odayaasha oo beerta joogay oo haddii ilaahay lagu taqana shaqada noogu hoosay inay ka amar diidaan ilaa gacanta noogu dhibiya war annagaa soo soconna lacag annagaa soo wadna kabalow saasaan ku soo gelina hadda waa ku jiraana waa xilaynaa insha allah waxay xili waa inan haddii ilaahay qadartiis kale biyaan ilaahay celi kara haddii alle kuu roonya annagu waa dadaalnay gacanta inay ka fara baxsanaan saakay dhaqaalaa loo baahan yahay xoogaa loo baahan yahay intiiba ummadda laga rabaa inay qabsadaan hadday gacmo wadajira wax ku goyi karaanaa la yidhi haddaan gacmo wadajira la helin annaga waxaana qabata annagoo dhahayno meeshii ha la xiro inuunan yidhaa biyaha jeegaysiin xoog yahay biyaha jeegaysiin xay yihiin oo baqaar dhex fadhiyo sokor u risaysan tahay war sokortaan risaysan 10 dollar oo biyaha lagu xiro keen ninkii la yidhi oo yidhi biyaha jeegaysiin xoog yahay sokortaan risaysan biri wuxuu rabaa inuu baabuur 100 dollar siiyo uu yidhaa ceel jaallageey waxaan idiin sheegaynaa marka waa dadkan waa isdhagatireen waa isdhagatireen biyahan ha iska ceshaano haddayna iska celi karin biyahayna danka lahayna beledka ha ka guuraano yayna annagana dhihin waa naloo qariyey qaris ma leh saaka qaris ma leh ama beledka iskaga baxa ama biyaha iska celiya annagu waa daalnay 24 saacaan taagnay xalayay boodka soo jibiyeen saaka 1000 dollar keenaa la yidhi nimankii joogay 1000 bixi haddaanan 1000 bixinayna dadka ka baxadha beledka intaasaan idiin faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada amniga maamul goboleedka koonfur galbeed iyo sidoo kale ciidama maleeshiyaada oo ku sugnaa gobolka shabeellada hoose ciidamada koonfur galbeed ayaana maanta waxay qaadeen ilaa dhowr isbaaro iyadoona goobaha qaarkood laga soo wareynayo in maleeshiyaadkii deegaanka iyo ciidamada amniga uu dagaal uu ku dhex maray deegaanka yaqbiri weyne oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac
xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkaasi waxaana yeedhay kala duwan u jeediyeen madaxweynaha lafta gareen oo ay sheegeen in mas'uuliyadda wixii maanta ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo isagu uu qaadayo halka dhacay nawaaxiga iyo qabri weyn ciidamo noo joogeen ciidan macawisley ah oo jooga halkaas oo la yiraahdo magacooda duufaanta Sheikh Xasan Barsane wax badanna ka qabtay muxuu ahaa labada Shabeelle shabaabka jooga inay xoreeyaan sababna uu ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar walaweyn si nabada isku yimaado kan walaweyn ka baxana ama yaqbirooyna ka baxana oo Jowhar si nabada uu ku tago ayadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitir aan u dhameen 5 kilomitir ay shabaab joogaan aan ognahay meel Mayfuul kaliirado baydhabo irideeda inay shabaabku joogaan baydhabo 5 kilomitir aad ugu baxdaad galeysho waa nasiib darro ciidamadii maxuu ahaa ay Mareykanka tababareen Ingiriisiga ay tababareen oo lahaa loo tababaray maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray oo hubkii laga bixiyay cashuurta dalka laga bixiyay loo gooday loogu sii lagu hubeyay inay maanta ku soo duulaan ciidamada macawisley oo shabaab la dagaalamay nasiib darro weyn oo inteeda leeg waaye aad baan ugu xumahay arintaas iyada hase ahaatee dibka meesha ka dhacay ilaahay subhanahu wa ta'ala ay waxa la yiri sirmaqab saabkiisa bii u celi ciidamadii macawisley ilaahay wax dhibaato oo soo gaaray male ilaa saaki dhaawacyada isbitaalka Banaadir la keenay Muqdisho la keenay gudigood waxay ahaayeen ciidamadii oo lafta gareen soo qalday muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiin waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahaa beesha caalamka ee ku sugan beledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha waxay iyaga ay qirteen saddex nin laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda marka dhibaatadaasna waxaa waaye waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan oo markii ugu horreysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen canuga qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo la soo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo waa nasiib darre rasaastan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiisa ku godanay ee aan ugu talagalnay inaan shabaab kula dagaalano in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisi saaki ay nagu soo weeraraan oo aan siiga dhicino aad iyo aad ayna xumeynay arintaas iyada maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaa fadhigiisii yahay baydhabo waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaanteedaba idinkaa la dhimiyey annaga ma dhimin waxaanse leeyahay intaas SNF intaas idin ku fil haddii idin ku filnaan wayso anigu ilaahay wuxuu ugu makaaniyaa haddii aan ahay magaca beesha hawiye ama beesha gaal jacaylba haddaan ahay wuxuu ilaahay ugu makaaniyay inta meel oo rasaqaas idinka soo galo jidka ka baxo Hiiraan ka baxo Boosaaso ay kaaga timaado berri laga bilaabo baabuurka gudbaya malah qof annaga naga soo galayan dhinacaas malah kanna waxaa ballan igu ah in caws ka baxo adiga ilmaha uun qoorta ku soo qaadan Cabdicaxiis lafta gareerow aan un tuugsi uu intahay u soo aadin anigu dagaalka shabaaban aan u si diyaar garay shali maayna daraata shabaabkay soo qabteen xabsiga Beledogle isku jira ciidanka aad maanta la dagaashay haddii adiga shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen anigu waa la dagaashanahay inaan dhulkayga ku xoreysto macawisley ayaan rabaa oo ay dowladdana federaalka ay muxuu ahaa aan garab galo oo sida loogu xoreeyay Hirshabeelle Galbeedka barigeeda ilaa iyo galmudug loogu xoreeyay aan dhulkayga aan rabaa macawisleydi joogto beledweyne iyo macawisleydi joogto Shabeellada dhexe Jowhar iyo macawisleydi joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta ku soo qaaday inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay qof walaale inaan ku wax yeelay
وما تلاقين وحن أقنعي إن المدين سور أصدقال قبيل كسعدة أو هذا أسببتي وحن أقصونهاي قريولي إنه كسعدة دقال قبيل وهذا ذلك سببتي وحن أقصونهاي براو إنه كسعدة دقال قبيل وهذا ذلك سببتي وحن أقصونهاي بردالة إنه دقال قبيل كسعدة وهذا ذلك سببتي كن واقي كله أو ما أنت أذبيش قال جعل كسوق غادي بيش قال جعل مركي اللي راد رحويني بيش قال جعل وعدد محوها كلفع وينو في برلمانك وحان كوضا لنا لحظن يكوي لحظن يكوي وان برلمانك في ذلك كوضا لنا لكن أقول نمي كبضان اللي راد رووي أيا قال جعل كدبضكو هايان او الله جي يا باي إن هذا الكي مركي مغلان وحي هو بوايا يستين ديالك أول نغضا عرارة إيو iyo muxuu ahaay USC anigu maanta ka dhigi maayo RR USC way madhahay laakiin sidaad wax u wado meeshaas aad u wada ciidamada macuushleeyta ee ka kala howlgalaya galbeedka iyo bariga gobolka Shabeellada dhexe ayaa la mideeyay iyadoona deeq isugu jirta raashin iyo sidoo kale xoolo maanta lagu wareejiyay saare gabar maxamed ayno faafaysay warkani iyadoo lagu soo guuleystay dagaalka ka dhankay al shabaab ee bariga gobolka Shabeellada dhexe ayaa ciidamada macuusleeyda galbeedkii bariga Shabeellada dhexe waxa ay u midoobeen dagaalka kooxda al shabaab iyadoona ciidamada ka tirsan kuwa macuusleeyda ee gaareen deegaanka Jiriiro ee dowlad goboleedkii Shabeelle waxaan hoggaaminayay Colonel Ismaan Beerey oo horey ugu soo qayb qaatay dagaalka lagu jiray al shabaab ayaa ciidamada ku wareejiyay agab isku jiro raashin mootooyin iyo xoolo nool oo lagu tiragalay inay kaga qayb qaataan dagaalka lagu jiray al shabaab waxaan u nimiday taakulaynta ciidamada macaawisleyda eeriyadan anunko ka socono degmada Mahaday waxaan ugu nimiday dhirigelin gurmad taakulayn maadaama aan halgan ku jirnay laba sano iyo jarjar cadawgu inta uu joogyo oo diris kula yahay mana sakarti maadaama cadawgu wali oo diris nala yahay waxaan u nimiday inaan dadkan ahalkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay oo dhalashada walaalaha ku nahay oo cadawgu oo naga dhaxeeyo inaan u soo gurmano oo aan taageero aan ugu nimaado waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo waree madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo waxaan awleen oo cadawgan aan lehen oo tabaleysan oo dhibaatada ku hayo umadeena oo raxsan ha joogta ama bari ha joogta marka waxaan rabaa inay hadda tii rajadi oo dowladda xagaada ka qabnay horta maanta waa timid deeqdeedii waan hayna waxaan ugu mahadcelinaynaa intii ka shaqeysay cid alaalo kule oo abaabulaha macaawisleyda Mahaday ama yiraahda Bari Ismaan Beerey gudoomiyaha maamulka degmada Gamboolaha ee gobolka Shabeellada dhexe oo dhankiisa dalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ciribtirka kooxaha qabarinta Al-Shabaab maanta waxa soo lameey tii federaal ee maadmanta federaal wakiilaha soo dirtay ayaan loo keenay raashinkan 100 askari saadkooda ilaa 30 maalmood anaka 100 iyo ka badanahay laakiin waa isku cishrina iyo laba saddex lugoodley iyo lama moot lugoodley afar gaadiid cusub cilis ahaan oo cusub bacdooda ku dhagan waxaan loo keenay iyo nafgeel soo socda waa soo socya hadda qodobka soo gaar way arintaas waxa uu mahadnaqayna markuu horeysa dawladda federaal oo hoggaamiya Xasan Sheekh Maxamuud oo khawaarijta lagu xoray haayo in badan ayaan sugeynay inaan galbeedka u gudubno waxay nagu qaadatay laba sano inaan wibiga ka soo tilaabno waxaan helnay dadkii ahalku ahaa halganka oo ka dhashay Sheekh Xasan Barsane jinna Allah siiye halgamaagi weynay waxa laga rabaa marka waxa la yiri Soomaali waxay tiraa gadaankiisa u dhala dadka meeshaan jooga waxaan ka rabnaa anagu hadii aan nahay heerbari galbeedka saas uma naqaano ana xoogo jabhaday jirmoog iyo dadka waa kulliitaa dhinacaan sidaas darteed inaan dhiiri gelino oo ayaguna horkacaanay in dhanno noqdaan cadawgan na dulaystay
شن يا طبعاً سنة إلى اللي حي طبعاً سنة أمدان إهانة يستي إن أنك دول قادم أن أصاب إحناي وحن جرب كهلناي دولة فدرال كا وإلهي نوجسو جرجارة إن إحنا عاوسو أو راشين نسيسو أو جديد نسيسو أو أي ترى هلا إسكت عش عدوك مر هدي أن هلناي جديد كأن راعي لهين إيو راشين كأن عول لهين شرد ما هدتك إنه مشار غاتان وحا شردية عدو قرنيس يعني مشار ودن كانا وبرواقو هدنا وحنو كاني قدوميها أن دقمدا قنبولي حسين فوريو وحاديقو قدومي أفر موتو ولبا لبا لقود لي يلبا أن يلبا سدح لقود لي ويقا قدوم راشنكي وكوساري هاي طب بقولن انتي صدنك معلومات بقولكو راشنا وكو ساريهين وحي كالو انكانيا دون كاري كرنا وكو صوبينا قطب بدي يقوده ورك عالم كايا صودا وطين مركن لدبدا ديا انو اقنو اسرائيل ايا مركل وحي دوغيمي علوسا ايكا جيس تمرين كغزة وحان يسيدو كلا يدوغيسا قوابا يكو سقنايان داد شعبا كدو اللواتان غفوضا ايانا سيدو كلا وحال سوريا ان يكو دنتين دوغين تي اي جيس تي اسرائيل وحان سيدو كلا لسورين ايا ان فرتمية كلا نا يكو داو عمين gurmadiyo kala duwan ayaana loo sameeyay dadka ku dhaawacmay in ka badan 4 qofood ayaana in ka badan 4 kun ayaana ku geeriyootay weerarka Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa tan iyo markii bisha October uu bilowday gudahan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka caalamka ee jiraan weyn intaan warkankiisa hagaana ku kulmi doona Daawad Ilaahay nabadgelyo.